maxaa ka soo kordhay furmaha dagaalka halkay wax marayaan waa maxay xabajoojinta kumeel gaarka ee israa'il iyo xisbulla laga doonaya in ay ogolaadaan awooddii xamaas ee deegaanada magaalada khaza mayaa dib usoo laabanaysa fashilka nidaam difaaceedka israa'iil iyo awoodda muqaawamada gobolka oo aad usii xoogaysanaysa suuragal ma tahay weerar dhanka dhulka in lubnaan lagu qaado maxay israaiil diyaarinaysaa maraykanka sidee arintaan ayuu u arkaa reer lubnaanna maxay taagan yihiin waxaan kaloo aan eegi doonnaa wax walba ood uga baahan tahay macluumaadka ku saabsan gantaalkii balastiika ahaa ee qatar loogu magacdaray oo xisbulla markii ugu horreysay shalay ay ku weerareen muddo kadib magaalada talaafiib oo caasimadda israa'iil guutooyinka cusub ee ciidamada israiil ee la dhaqaajiyey wararkii ugu dambeeyey ayaa raaci doona haddii aan ku hormaro sida wargeyska israaiil hayom layihaahdo uu baahinayo oo kasoo xiganaya mas-uuliin ka tirsan dowladda maraykanka وحا سورة ساعدها سو ان اي حب الجوجين كان اسرائيل حسب الله ورقيس كان يقول إيه معلومات كان باهية وآه او آه وقت حادر كان البرنامج برنامج كا طوبة يو والغا ان الدلان دقيقة ده ده لكن ورقيس كوا يقول اي هاي واس سورة قل سيدا ان اي حسب الله اي او اسرائيل اي حب الجوجين ساعدة أمام أه الماء اي وضع صحيحان.

si ay toos ay magaalada a uga dagaalanto laakiin qorshaha israaiil ma ahanoo kaliya xabadjoojina waxay doonayaan aagaga dhinaca koonfureed oo qorshihii la dejiyey in la dhaqangeliyo si dadka degaanka ay usoo laabtaanwarbaintaafka ibraniga ayaa bahisay rasul wasaare benyamin netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga iyo xubno kaleba ina kulan ay ku yeesheen magaalada talaaviib diyaarna ay u yihiin wadahadal xabadjoojinkumeelgaar aho xizbulla lala galo maxaa yeele xizbulla markii awoodeedii ay soo bandhigtay gaar ahaan gantaaladii ugu dambeeye oo ka dhigan inay haystaan gantaalo awoodaasi leh oo talaafiib ku dhici karaya waxay noqotay sheekada xogaa in dib loo dhigo raisul wasaaraha israel benyamin netanyahu wasiirkiisa istraatiijiyada ron daymer iyo xubno kale ayaa lagu waramayaa inay maraykanka ku wargeliyeen in talaafiib diyaar ay utahay xabad joojinku meel gaar ah oo xizbulla lala galo wargeeska isral altaday ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in maraykanka iyo faransiiska arintaan ay ka shaqeynayaan si gaar ahaaneed madaxweynaha faransiiska oo la sheegay inuu doonayo in la joojiyo dagaalka israael iyo xizbulla faransiiska iyo doorka uu ku leeyahay lubnaanna waan ka warhanaa warar waxa intaasa ku darayaan in dowlado badan ay soo jeediyeen xabadjoojin ko yo labaatan maalin ah oo ay gaaraan xizbullah iyo sidoo kale israaiil xukuumada washington oo kaashanaysa dowlado badan oo reer galbeed ayaa warsaxaafadeedkan soo saaray xitaa dowlada carbeed ayaa qorshahan qeybka a sida wararku ay sheegayaan warka waxaa la isweydiinayaa maxaa israaiil waqhti xaadirkan oo saacado ama maalmo kooban la dagaalamayay diyaar ay ula noqotay inay xisbullah ula heshiiso

laguna dalbaday in dhinacyadu ay gebi ahaanba xabajoojin a gaaraan maalmihii ugu dambeeye ayay labada madaxweyne ka shaqeynayeen in xal diblomasiyaeeduralasiiybjiaaqeybta kaabaaamijka xabajojingeerwaxakamimar trlia anada midoga yurub raniiska jermalka sacuudiga imaraadka carabta qatar talyaniga iyo sidoo kale jaban waxaa lagu warramayaa waxyaabaha xabajoojinta inay qayb ay ka tahay in dadka deegaanka loo ogolaado labada dhinac inay kusoo laabtaan deegaanadoodii oo waqooyiga israaiil ah iyo koonfurta lubnaan waana waxa ugu weynoo israaiil ay doonaysay maxaa yeelay dadka halkaasi ku nool waxay qayb ka ahaayeen waxsoo saarka iyo dhaqaalaha guud ee israaeil israail todobaadkii lasoo dhaafayna malaayiin dolar ayaa kaga kasaartay hubka ay isticmaashay dad badan oo shacab ah ayay ku dileen oo naftii ay dhaafiyeen dhismayaalna way ku burburyeen oo malaayiin ahaa mas-uuliyiinta dowladda maraykanka ayaa marka sida wargeyska israa'el xayoom uu ka soo xiganayo waxay hadda diyaar u yihiin in heshiiskaasi la gaaro weliba saacadaha soo socda inkastoo waqhti rasmi ah aanan lahaynin dhinaca kale xisbullah ayaa gacanta waxay ku dhigeen mid ka mid a basaasiin la sheegay inuu la shaqaynayo ciidanka israa'eil

waabakasoo ordawaankula waagiobmardaaalada diblomasiyadeed weli way soconayaan waxaana suuragal ah in israal maadaama arintanay marki orebadiyaar u ahayd in qalinka lagu duugo wakiilo ayaala samayndoon waxyaabaa lagu hesiiyo iyo sida xaalka uyaana waan ogaan doon adaba maxaala diiwaan geliyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa lais weydiiyey suuragal ma tahay israaiil inay weerar dhanka dhulka ay ku qaada lubnaan maraykanka halkey ayuu ka taagan yahay reer lubnaanna halkey ayay joogaan israiil mar walba arintaasi way doonaysay waliba qaar ka mid a ciidamadooda iyo guutooyin dhowroo kaydka aha ayaa la dhaqaajiyey oo dhinaca waqooyii israa'iil loo diray maraykanka arintan aad ayuu kaga soo horjeedaa reer lubnaanna waxay taagan yihiin soo socda waa la arki doonaa cidday geerida dhibayso taliyaha ciidamada isral ee aaga wqooyi major general ri gordon ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu yiri dagaalka lbnan ku qaadano wagalawejikal wdiyagarooba wargesk he aiaym-liktirsaaamarwaalagu waramaainay ku wargeliyeen rawa benyamin netanyahu inweerarka dhanka dhulkasanaawtwre enymin netanyahu laakiin ugaarsiga iyo duqeymaha sidoodii ay usii socdaan mar walbana lubnaan inuu weerar ku qaado netanyahu waa looga digay maxaa ka dhacay marka magaalada lagu magacaabay ilad oo xoog ay ku haystaan sraliyiinta kooxda iska caabinta ee dalka ciraaq ayaa sheegatay mas-uuliyada weerar ka dhacay dekeda magaalada ilad weerarkan ayaa xalay markale dhacay kooxdan ayaana sheegatay mas-uuliyadda afhayeenka ciidamada isralna waxa uu sheegay in laba ruux ay ku dhaawacmeen eeweerarkaasi oo ka dhacay dekadda magaalada iilaad